بسم الله الرحمن الرحيم waxaan lamaan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba ku salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaalisan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka badii waxaan salaamayaa reer Puntland meel kasta ay joogaanba waxa runtii hadalkaygani daaran yahay markii ugu horeysay inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha kuxigeenka Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Cilmi Cismaan yaani waxaan ku hambalyeeynayaa ugana mahadcelinayaa xafladan cala masaarka sida ay u casmeen umada Soomaaliyeed madaxdi iyo Soomaali qofkii awoodaaba inuu xafladan iyada ay imaado waxaan u arkaa xafladaas inay tahay xaflad ay ku jirto fursad qaali umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba fursad u ah waxaan u arkaa fursad runtii dadkii wax kala tirsanaya ay isku caafi karaan iyadoo la raacayo erayadii Sheikh Kiniyawi la raacayo in la iscaafiyo la wada hadlo la heshiiyo waxay la tahay umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba maanta Soomaali ama Soomaaliya inay dhex taagan tahay wadooyin isdhaafaya ama isjaraya crossroads wada kasto aad qaadaana meel umbe ku geynaysa mid waxa ku geynaysa barwaaqadi iyo noloshi iyo amnigi iyo horumarkii iyo walaaltinimadi midna wax ka gadisan ama yaani hareer socda ama barbar socda oo ah daldumis iyo cadaawad dhiig iyo dhimasho waxay la tahay hadda dadka imanaya ee uu casumay madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenka ay casumeen tiro waa maqan tahay baa laga yaabaa laakiin tayo marnaba ma maqna umada Soomaaliyeed intii soo xukumeysay haday tahay dawladda federaalka iyo hadii ay tahay maamul goboleedadaba wax imika qoloyinka xukuma madaxda hadda fadhida iyo madaxdii ka horeysay intuba inay maanta iman doonaan cala masaarka hadii Alla idmo marka hadalkaygani wuxuu daaran yahay runtii waa un talo talo oday in baan maanta ku talinaya oo aan leeyahay maadaama aan sheegay oo aan idhi dad tiro mooyaana taya ma maqna ama mahmaahdii Soomaaliyeed ee oran jirtay ceela ciidana uma maqna ceela uma qodna ay tahay waxaan leeyahay bal markii ugu horeysa qof kasto oo xafladan imanaya waxay ku fiican tahay ama aan kula talinaya inuu qalbi iyo niyad saafiya la yimaado markii ugu horeysa wax iska celinta iyo wax iska dhicintu waxaan maleynayaa umada Soomaaliyeed waxa meesha dhigay 29 sanoad maanta barta ay taala dhigay waa untaa weeyii wax kasto aynu sameyno wax kasto aynu isku sameyno umada Soomaaliyeed geed hoosti yunba la isugu iman jiray waana laga wada heshiin jiray waxay la tahay maanta fursad baan arkaa runtii haboon oo ku jirta maanta shirkan ama caleemasaarkan dhacaya iyadoo aan mar walba ilaahay u bariyo xukuumadda Puntland maanta ka dhalantay inay noqoto xukuumadii yaani hirgasha oo barwaaqo iyo baraare iyo nabad umada reer Puntland u keenta umada Soomaaliyeedna kula garab gasha halganka iyo qaranimada la raadinayo haddana waxay hoos imanaysaa oo aakhirka soo fadhiisanaysaa inta isu imanaysa oo laga yaabo umadu inay leedahay waxba la kala tirtirsanaya wax kala tirsashada waa fiican tahay waa marka yani mucaaradada aan ka soo qaado mucaaradadu de kulli laba jiho yunbay timaada waa jiho yani wax sixid oo waxaan u maleynayaa ciidana ma oranayso dawladdii aan la caaradin islaam baa waxay tiri ilaahu ay geel jiray ha ay waayin ninku haduu doonayo inaan la caaradin de gurigoodi yu fadhii lahaa waa la is caaridaya waxaadan ahayn baa lagu sheegayaa laakiin ka ku caaridaya laftiisa inuu noqdo qof ku tala galay Soomaaliyeed oo danta umada Soomaaliyeed dhinac uu wanaagsan ama meesha uu wanaagsan geynayo inuu noqdo qof wax saxaya inuu ahaado iyo caaridada ku wacan tahay qof wax duminaya marnaba ma jirto Salaad Cali Jalaal laga sheegay inuu yidhi waa caarid iyo qarin dumis labadii waa kala jaad mucaaradad yani waxba ay saxda ee wax ma dumiso laakiin qarin dumis waa qarin dumis marka anigu rajaynaya inta imanaysan midna inuusan ku tala galsanayn inuu qaranka Soomaaliyeed burburiyo haddana laba arimood oo baan rabaa inaan mid walba qeexo
ummada Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay in la caawiyo in la dibin daabiyeeyo marnaba uma baahna waxaan codsanayaa madaxda isu imaneysa ee aan leeyahay taya way joogtaa ee tira maqan in qof waliba uu ku yimaado niyad saalax iyo qalbi saafi inuu ku yimaado walaalkiisa wax ka tirsanayo anigoo jecel runtii fursadna uu muxuu ahaa Saciid Cabdillaahi Dani madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku xigeenkiisuba ay siiyeen ummada Soomaaliyeed lagu wada hadli karo haddii aan xitaa la dhammaynin oo wixii la kala tirsanayay aan la dhammaynin waxaan hubaa haddii fursad la siiyo 180 iyo ka badanba in maanta loo haysto fursad lagu hagaajin karo waxa kalena waqtiga ayay ku xidhan tahay taa waxaan leeyahay qof kasta oo madaxa oo maanta Puntland yimi iyadoo dawladda Puntland iyo shacabka reer Puntland oo runtii lagu yaqaan soo dhaweyn iyo qadarin iyo xushmad ay mar walba diyaar u yihiin in ay yaani soo dhaweeyaan qadariyaan xushmeeyaan qof kasta oo yimi haddana waxaan leeyahay niyadii saalaxayd marnabayaan meesha laga saarin baan qabaa fursada ku jirtaana waxay tahay kulliba dawladda qudbado way siinaysaa dadka qaar bay siinaysaa ma wada siin karta dadka oo dhan laakiin waxaan ku talin lahaa hadal xanaf keeni kara inaan cidna runti meesha ka oran yani waan garan karayaa dadka qaarna waan ka weynahay qaarna waa iga waaweyn sidaan da anigu isu qiyaasayo da'di ismaana weydiin laakiin in la garanayo hadal xanaf leh inuu wax sii fogeeyo mooyaane waxba ma soo dhaweeyo waxaan u arkaa hadallada meesha ka dhacaya inay noqdaan hadallo ummada Soomaaliyeed ay soo dhaweyn karaan ummada Soomaaliyeed ay fahmi karaan ummada Soomaaliyeed liqi karaan ummada Soomaaliyeed maanta diyaar ay u tahay inay dhagahood maqlaan sababtu tahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dawlad waxay u baahan tahay dhiqtaan waxay u baahan tahay nabadgelyo waxay u baahan tahay cadaalad waxay u baahan tahay horumar waxaan qabaa kulligeen madax wada noqon mayno dhowr iyo 10 milyan ama 20 milyan ba Soomaali hadda lagu qiyaasaa mooj inay jirto aan guda wax scientific oo aan idin ilaahay waa inta Soomaali ma hayo laakiin tirada iyo qiyaasta la sheegaa waa inta ta inta soo madaxweynana lama heli karayo ama qof baan noqonayo madaxweyne iyo raisul wasaare marka dawladaha ka ah xubnaha muxuu ahaa dawladda federaalkana mid walba madaxweyne iyo ku xigeen bay leedahay waxa marka la helayaa waa intaad garan kartaan lix maamul oo min laba iyo federaalka oo laba ah gabigoodba waa intaa weeyaan laakiin inteena kala garbo ayaynu noqon karaa la taliyayaal baynu noqon karaa loo adeegayaal baynu noqon karaa si aynu helo marin wanaagsan oo ummada Soomaaliyeed ay marto waxaan ku talinayaa oo hadalkay ku soo goobaya iyadoo qof kasta oo reer Puntland runtii la soo dhaweynayo Puntland soo dhaweynaysa dawladdeeda oo Saciid Cabdillaahi Dani uu madaxda ka yahay iyo shacabka dawladdooda taageeraya aba kulli aanu soo dhaweynayno haddana waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed ha ku tala galo wada hadal constructive oo wax dhisa ee aan wax burburin ha ku tala galo in la heshiiyo ha ku tala galo maqaamka maanta Soomaaliya ay joogto waxaan qabaa meel wanaagsan bay maraysaa intaasoo loogula sii dhawaado weeye intaasoo lagu wada shaqeeyo weeye farkali fool ma dhaqdo hadii laga rajaynayo Saciid Cabdillaahi Dani iyo muxuu ahaa Axmed Kalaashi inay kaligood wax qabtaan reer Puntland ma suurtoobayso dawladda federaalkuna waa ka dalik hadii la doonayo muxuu ahaa farmaajo iyo khayre inay kaligood wax qabtaan ma dhacayso farkali fool ma dhaqdo hadii la rabo waxaan inay hirgalaan oo maamul kastaaba bartiisa uu ku barwaaqoobo waxa inaga maqan waa fakar waxa inaga maqan waa walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo isku aragta ahaansho inta la helo oo lagala tago marka uu dhamaado caleema saarku iyadoo gacmaha la isaysto yaan ummada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan madaxda maanta Puntland isugu imanaysa aan soo jeedinayaa si walaaltinimo kalgacalnimo yaani odras aan rabo inaan odrasana u yahay inta la heli kara ay runtii aan arko inay dhici karto marka ha loo diyaar garoobo walaaltinimo soo socota walaaltinimada ha lagu wada shaqeeyo oo billahi tawfiq kan doorka ay qaadan kara marka isu soo dhawaynta labada dhinac oo dhacyada wax kala tirsanaya wal doorka waxa qaadan kara dadka loo yahay martida waxa qaadan kara Saciid Cabdillaahi Dani oo awalan isagu casumay dadkan waxa qaadan kara reer Puntland ba qaadan karta oo isku duuban oo madaxweynahooda
كده بس عدا قادن كرتا حويان وادركتا فكر كم ده حويان هو كاني ده كأنتي سكره وحوي وحي ديار وين الديار النقطان ماشي كو أركان فرسان بلين مدحبا وحكسو قيب قليا ليش يجي لب مدحوينه وحكسو قيب قليا إن محوها شيخ شريف شيخ حمد يو مدحويني إن حسن الشيخ محمود لما دو دبوا إيمان أيام بالي لي ركلو أبداً أو سياسيين يبوا إيمان سا مركا قار قار إيو كلد كلد إيو جروب جروب سكا استبها الله أركو إن ما أنت مركا كتا جيا إن كدو وانت هاي مركا إيمان أيام إن كدو وانت هاي بان أنا قو أركا إن مسؤولية سارن حكومة دا الله تمي فكر كي شعب كرير كلان أو إيقون كتا غير يكون شقينا يا هدي تال هلانا وحان هو با إماتن كودي iyey bixitaan kooda markay baxayaan inay laba arimood oo kala duwan oo ay ahaanayso umada Soomaaliyeed oo kala duwan waxaan ku soo koobayaa Soomaaliya haloonux dadka haloonux dalka haloonux waa dhibaato hadda 1 point plus 1 point something billion dollars baa u baahantahay Soomaaliya si dibaatada iyo muxuu aha biyo la'aanta iyo abaarta soo socota iyo baahida dadka iyo barakacayaasha wax loogu qabto 1 point something hadii yaani ayna wada raadin xukuumaduna aanay inoogu noqonin hormood inteena kanana aynaan ku noqonin yaani dad kula shaqeynaya deelama heli karayo marka wax wada qabashadu taasi keenaysa waxa weeyaan divided we fall united we stand anigu taasan qaba waati mareekanka hadaynu isku duubanahay waa jireyna hadaynu tafraaruq iyo kala tagnimaadna ma jiri doono barta inu taaganahay waa kasii hoos mareyna ilaahayna waxaan ka rajaynayaa asaga qaadira oo qafuur ruhiima in ilaahay kulligeen beerkeena burcad sumariyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa xafladan iyada inay noqoto xaflad ee loo soo diray wada hadalkii iyo heshiiskii umada Soomaaliyeed mid ilaahay usoo dhiibay oo loogu yimi oo ay ku hirgashay in ilaahay xafladan inooga dhiga kulligeenba nabadgelyana ay inoogu dhacdo sidaasan.